hadda kor bay abaartii 2012kii bay dadkii go'doon ka dhigeen markaas dadkii wada qaxeen oo dadkii intii ayagu ku hoos noolatay aan qaxi karin ay dhinteen way baabeen marka inay marna wabiga buundooyinkiisa gooyaan markuu soo fataho markii ilaahay kuba sabadiiday ee dadku abaar ay ku dhacdana ay macaawinaad ka hor istaagaan had ceelashan ay ka dumiyaan waa un qayb ka mid ah cadaawadda ay u qabaan bulshada tan waa mid guud weeye mid gaar ahaaneed maxaa ku kalifaya jabkii ka soo raacay markay aadeen dowlad deegaanka Soomaalida bay waxay doonayaan inay ku qariyaan inay khasaare geystaan fara badan oo ay rabaan inay xagga wax ka dhigaan oo xagga wax ka dhigaan oo aan la soo hulin taana waa sabab kale weeye oo waa nool nahay bay waxay doonayaan inay xubnahoodii ku qanciyaan oo xaggan wax ka samaynayna meel kastoo ay joogaan inay tallaabo ka qaadaan baa laga yaabaa ay rabaan inay dad ku cabsi geliyaan midda saddexaad maxay noqon kartaa maadaama madaxweynaha ay ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqeen in dagaal ballaaran oo dhammaystirin lala geli doono yaana gacanta laydinka hormarina inay isleeyihiin waa dhici kadhaa intaasoo wada jira ama kala jira baa kallifi kara cadaawadoodii mid ka tahay in la soo jabiyo oo rabaan inay weli ismuujiyaan oo waa joognaa in ilaahay kuma saba diiday ee waa laydinku soo socdaaye waxaad si salfan kartaan si salfada intaas baan u malayn karaa inay noqoto karta asbaabta wallahu aclam shabaab waa khatar xaqiiqi ah weeye ka aamusnaanta laga aamusan yahayn raalli ahaansha ma aha laakiin waa duruufta meesha taalla sida ay tahay weeye shabaabka waxaa looga bartay ciddii ka hadasha inay taarget ka dhigtaan oo ay dilaan dadku dowladnimadu way wada leeyihiin wayna ku wada jiraan inay dowladdu samayso gaaritaan ka badan inta hadda ay gaadho oo ay kabargarayso baa laga rabaa oo masalan dadka u bareeri kara inay shabaab ka hadlaan oo ay yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa hal iska qabto ama khaladkooda sheegaan ay ximaayin karto laakiin ninkii shabaab waa ka soo horjeedaa aqoontoodii buu leeyahay waxa ay ku khaldan yihiin buu miiska soo saari karaa laakiin dowlad ka waardiyeynaysa meeshii ma joogta ama xil iska saarayso su-aashu waxay tahay marka qofkan muxuu ku dhimanaya yuuse ka dhimanaya waa in marka amni loo helaa soo ma okay haddii la magacaabo xil loo dhiibo islamarkiiba intaasoo askari baa isku wareerijinaysa budget baa loo qoraya waxbaa la magaciisiini shaqadii ma qabanayaa lama yaqaan waad fahamtay soo ma laakiin markii dowladda la galo waa la helayaa xiraasadii waa la helayaa qofkii dowladdii kuma jiro soo maaha inuu dowladdii kala shaqeeyana wixii waan rabaa hadda wuxuu noqonayaa waxa weeye dhuwaayo ka haray ayuu noqonayaa arrintaasna waa arrin raliseed iskale saa darteed odayaashu ma diidan inay ka hadlaan shabaab cid ku faraxsan ma ay jirto laakiin dowladdaa loo baahan yahay inay soo gaadha mustawo ah inay dowladnimadeeda sugto waa kow in dadka aan looga maarmin hawshan oo kale inay qabtaan oo culimo leh oo ilaahay kuma sama diiday oo oday dhaqameed leh oo aqoonyahan leh oo inay u bareeraan u taagan oo haddaba qaar badan ay jiraan inay xil gaara iska saarto oo dadka iyaga xiraasadooda meel lagu ogaado oo aysan dhicin yaad ka dhibanaysaa aad garatay soo ma marka runtii arrintaasun bay iigu muuqateen ba ogiye waxa hadda culimaduna way ka hadleen oo culimadii la laynayay waxa loo laynayay waxay ahayd maxaad nooga hadlaysaan marka sababta loo laayay waxay tahay dowladii waardiyeysanaysa male markii kaa la dilo oo kaa la dilo oo kaa la dilo oo intii ka hadlaysa la dilo dee inta kale inay aamusaan dantaa ku tiri aad garatay soo ma laakiin qiil ma tahay iyadana weli ma mee qiil ma aha oo dowladda in lagu barashargareeyo xilkeeda inay gudato baa sida saxda ay tahay shabaab waa kansar kansarna waa la gooyaa soomaaliya meel uga soo wada joogsada kansarkaas idinku jira oo hala jaro asalkiisa hala jaro jazaakum allahu khayran allah idin xifdiyo